aameelalba <mí> aad joogtaan halkani waa dunida o kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadlayno wararkii ugu dambeeyey ee wadanka ethoobiya iyo xaalada wadankaasi oo saacadihii lasoo dhaafay isbedelo kala duwani ay ka dhacayeen sidaad la wada socoteen wadanka ethoobia waxaa jira xiisado kala duwan oo siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa inkasta oo arintaas inta badan ay ahayd mid u janjirra dhinaca diimaha weliba si gaar ah qolada orthodhaska oo la sheegayey in ay doonayaan qoladii awal hore maamulka sida tooska u haysan jirtay inay weli sidii wax usii maamulaan qolyihii la maamuli jilayna ay ka diidan yihiin arintaasi waxay noqotay mid hadalhayn ka dhalisay gudaha wadanka ethoobiya dowladda ah ayaana lagu eedeeyey weliba siyaasiyiin xisbiyada mucaaradka ethoobiya qaar ka mida deegaanka amxaarada kuwo kasoo jeeda iyo dhinacyo kala duwan ayaa dowladda federaalk waxay sheegeen in ay iyadu gadaal ka riixayso dhammaan wararkan kala duwan ee la xiriira dibadbaxyada iyo arimahana ku saabsan khilaafka qolada othodikska dowlada federaalka ee wadanka ethoobiya sidii aan kusoo gudbinay barnaamijkii shalay waa iska fogaysay dhammaan eedeymahaasi waxayna sheegtay in aysan wax arimaha diimaha la xihiira iyagu haba yaraatee wax shaqo ah aysan marnaba kulahayn arintaas ilaa iyo hadda kama aysan dhaadhicin dhinacyada kaleeto waxaana jira in dowladdu ay wadahadallo ugu yeertay dhinacyada othordheska odayaal ka socda qoladaasi ayaa la kulmay dowladda kadib markii ay markii horeetaba sheegeen in raiisal wasaare abiy axmed ay doonayaan inay la kulmaan laakiin raisal wasaarahu xafiiska ku marti qaaday ayaa wadahadal la yeeshay waxauuna ra-iisal wasaaruhu u sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba arimahan la dejiyo howshuna ay noqoto mid ay si toosa uga wada hadlaan iyaga dhexdooda arintaas iyadaa kuma aysan qancin sida aad mooddo xaaladduna weli wa ay sii socota dowladda federaalka ee waddanka ethoobiya culaysyada kala duwan ee siyaasadeed ee haysta ayay tanna ugu darmatay wararka qaarkood ayaana sheegaya in qolada ootadhakisku ay hawshoodu tahay oo hintu orgiga ka weyn oo ayba abaabulayaan arimo siyaasadeed oo kaleeto oo dhinaca degaanka amxaarada laga soo abaabulay taasi oo la doonayo in lagu dhex lumiyo ama lasoo dhexmarsiiyo qoladan diimaha wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in ay rabshado kala duwan isu rogeen dibadbaxyadii ay qoladani sabtida iyo axadda ku baaqeen magaaladashashabane oo ka tirsan deegaanka oramada dibadbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay dad fara badan ayaa halkaasi ku dhintay inta la xaqiijiyey ilaa iyo tobaneeyo qof ayaa la sheegay dhaawacu isagu tiro ma laha sidoo kaletana waxaa la sheegay in ay rabshaduhu weli sii socdaan laamaha amniga ayaa loogu yeeray inay arintan si deg dega wax uga qabta waaxda xuquuqul-insaanka ah ee wadanka ethoobiya ayaa iyaduna waxay ku eedaysay laamaha amniga in say, si hiiligan, ay awood xaddhaafah u adeegsadeen sida ay warbaahinta waddanka ethoobiya baahisay dadka dibadbaxyaasha laakiin arintaasi waxaad mooddaa inaan dheg jalaq loo siin doonin xilligan oo dowladdu ay doonaysa inay arrimahaasi ka hor tagto waxabaha kaalinta weyn maanta ka qaatay rabshadahaasi iyo muuqaaladii baraha bulshada lagu baahin jiray ayaa waxaa ka mid ahaa internetka oo dowladdu xa ay xakamaysay oo ay si weyn hoos ugu dhigtay sidaa ay shaacisay ee hay-ada kontarooshaha internetka dunida iyo sidoo kaleto gudaha wadanka ethoobiyaba laga xaqiijiyey guud ahaan marka la fiiriyo xaaladdu ilaa iyo hadda mid ah ma aha mid deggan iskudayo kala duwan ayaana socda waxaa jira in odayaal ka socda otdhakiska oo dhinaca deegaanka makele ka yimid oo lagu sheegay ilaa saddex baadari in ay doonayaan inay arintan dhexdhexaadin ay ka sameeyaan oo ay soo dhex galaan laakiin baadiryaasha dhinaca degaanka amxarada ee othordhaska ayaa iyagu waxay sheegeen in ay qoladani yihiin kuwii abiy axmed la heshiiyey siyaasad ahaana marnaba aysan isugu soo dhowaan karin sidaas darteed waa iska fogayeen laakiin qolyahan kale ayaa sheegay in ay iskudayo kala duwan samayn doonaan oo lagu dhexdhexaadinayo waxaa kaleto oo iyadana si toosa u dhaqan gashay in laamaha maamul goboleedyada waddanka ethoobiya ay, ay si toosa uga hortagaan dibadbaxyo iyo in loo fasaxo isusoo baxyo kala duwan oo amxaarada deegaanadaasi ku sugan ay halkaasi ka dhigto taasi oo marnaba ayna suurtogal ahayn xilligan in rabshad laga baaqsado iyo gacanka hadal haddii ay dhacdo mucaaradka waddanka ethoobiya da dhankooda dowladda ayay eedeymo kala duwan u jeedinaya waxayna leeyihiin caburin iyo cadaadis iyo cagajuglayn ayaa lagu hayaa dowladdu iyada ayaa qayb kaa arintan laakiin sida aan barnaamijyadii hore ku soo gudbinay dowladda federaalka ethoobiya si weyn ayay isooga fogaysay guud ahaan arimahaasi arinta la xiriirta khilaafaadkan ayaa waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan ama sida warbaahinta qaarkeed ay tebinayso sidoo kaletana dad arimaha ethoobiya xaaladaheeda la socda ay ka hadlayeen ay iyadana sheegeen in aysan arrintu ahaynba sidaase dibadbaxyadani ay salka ku hayaan abii axmed awoodiisa dad duullaanku ana ay gadaal ka riixayaan hawshuna ay tahay mid isku xiran oo ay jiraan dhinacyo kala duwan oo deegaanka amxaarada aimahakashaqatan iyo markii u dhacay heshiiskii kooxda t b l f iyo dowladda federaalkaee wadanka ethoobiya degaanka amxaradu ma uusan ku niyad samayn hanaanka dhaqdhaqaaqa ra-iisal wasaare abiy axmed iyo tallaabooyinka kala duwana u qaaday waxaabaha ugu badan ee ay arrintan la qaadan la'yihiin ayaa waxa ay tahay in ay iyaga ahaayeen kuwii maalayay ama nacfisanayey dhowrkii sare ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ee waddanka ethoobiya iyadoo siyaasad ahaan looga faa'iideystay iyaga laftooda sidoo kaletana sadbursi fara badan ku haystay dowladda federaalka ee wadanka ethoobiya iyo waxyaabo ee kala duwan oo aan isqaadanaynin si loo qanciyo iyaga maadaama qoladii iyaga soo raacaysay oo tigrayga ahayd ay dagaal kula jireen ra-iisul wasaaraha oo kasoo jeeda qowmiyada ugu tirada badan wadanka ethoobiya xaaladda waddanka ethoobiya ayaa loo arkaa mar kaleeto mid gashay jawi kaleeto maadaama oo raiisul wasaaraha ay ku bilowdeen rabshado cusub iyo kooxahan oo inta badan iyaguo ah kuwo xagjiriin ah marka la fiiriyo deegaanka ay ka soo jeedaan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay ku doodayaan intaba waxaa kaleeto oo caqabad sii noqotay in cidda is-haysa ay noqdeen ra-isal wasaare abiy axmed oo amxaaradu aysan la dhacsanayn siyaasadiisa hadda iyo qowmiyadiisii oromada oo ay raisul wasaaraha ka urinayaan marka hawshii ayaa waxay u arkaan dadka qaarkood in ay tahay mid u dhexaysa deegaanada oromada iyo amxaarada caqabad kaleeto inay noqon doonto oo dhinaca qabiilka ayaa loo arkaa maadaama shaawana maalmihii lasoo dhaafay ay ahayd tii ay dagaaladu ka socdeen isku soo wada duduube xaalada waddanka ethoobiya xiisada hor leh oo rabshado wata ayaa ka socda arintaas meelo kala duwan oo gudaha waddanka ethoobiya iyo ururada kaleeto ee caalamigaaba waa laga digayaa waxaana la soo jeedinayaa in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladana la dejiyo dadka qaarkood waxay isweydiinayaan arrintani ma waxay noqon doontaa waddo kale oo furantay oo siyaasadeed oo xaaladda dab ku sii shidi doonta ama sii cuslayn doonta mise hawli waxaay noqon doontaa mid si dhib yar ku dhammaata oo qolyahani waa is-dejin doonaan in aysan dheg jalaqu siinin hadalladii uu ra-iisul wasaaruhu u soo jeediyey dadaallada dowladda ee dhinaca amnigaan aysan marnaba aqbalin iyo sidoo kaleeto in qoumiyadda amxaaradu aysan hadda la dhacsanayn siyaasada raiisal wasaare abi tan iyo markuu t blf la shaqeeyey iyo dhinacyo kala duwan oo doonaya inay kala fogeeyaan deegaanka amxaarada iyo raisal wasaare abi axmed oo deegaanka orammada uu ka mid yahay oo ay aaminsan yihiin wiilkooda inay amxaara qaadatay ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda caqabadaha ee sii keenaya oo arintan dabka kusii shidaa iastaba ha ahaatee xaaladu ilaa iyo hada waa mid taagan oo xiisaduhuna marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan lama garanayo in ay sii wadi doonaan rabshadahan iyo tallaabooyinkan kala duwan ee ay qaadayaan iyo arintani in ay si toos a isugu bedeli doonto mid siyaasadeed sababto waxay tahay hadda waxaa jira dad badan oo aaminsan inay haddaba siyaasad tahay oo arrintu aysan ahayn waxaa laysku hayaa aragtiyo diimeed iyo waxyaabo kaleetooo lamid a ee ay tahay hawshu mid siyaasadeed ama wax hadda aan weli soo bixin ha lagu hoos qariyo amaba waxa tooskee hadda bannaanka yaalla ha lagu qariyo oo ah in deegaanka amxaaradu ay diidan yihiin heshiiskii iyo wadahadalkii dowladda federaalka iyo kooxda t b l f taasna ay tahay caqabad guud oo muuqata oo taagan ayna u baahan yihiin dadweynaha waddanka ethoobiya in ay guud ahaantood isla fahmaan arrimahani marka la fiiriyo rabshado mar walba waddanka ku soo noqnoqda waa waxyaabaha sannadihii lasoo dhaafay curyaamiyey dowladnimadii waddanka ethoobiya iyo sidoo kaleeto dadaaladii uu raiisul wasaare abiy axmed doonay dadka qaarkood waxa ay leeyihiin tallaabooyin adag oo deg dega qowmiyadda amxaarada ha laga qaado hana la kibir jebiyo oo ha iska celiya ra-iisul wasaaruhu dadka kale oo ka aragti duwan dadkaas oo waxaa jiro leh in arintan loo baahan yahay in wadahadal siyaasadeed laga galo oo lala heshiiyo dhinacyadan weliba arintu aysan keli a ku ekayn qolyahan hadda diimaha inay isku haystaan iska dhigaye ay arrimo siyaasadeed jiraan waxaa jira oo kaleeto dad qaba iyaguna aragti middaasi ka sii bedelan oo ay iyaguna ku doonayaan in raiisul wasaaraha waddanka ethoobiya abiy axmed cali uusan badheg jalaq u siinin unawax dan oo weyna isaga dhigini howlihiisa shaqo u wato laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin taasi suurtogal ma taa, ka noqon doontaa ethoobiya oo xaaladeeda xilligan cid walba ay ka baxan tahay ayna ogsoon tahay waddanka ethoobiya iyo raiisal wasaare abi axmed inkasta oo ra-iisal wasaaruhu dadaalo kala duwan wado uuna doonayo siyaasadda waddanku bal mar uun inuu arko iyadoo dhinac isu raacday hal meella maamul iyo nidaami ay ka wada socdaan mucaarad afkiisa la garanayo iyo muxaafid jahalana ay waddanka ethoobiya wada joogaan kana wada shaqeeyaan shacabkana loo shaqeeyo haddana waxaa jira xagaldaacin iyo curyaamin badan oo meelo kala duwan kaga imanaysa dadka qaar baa waxay leeyihiin asiyaasa fawarki laftiisu sheedda ayuu arintan ka fiirinayaa oo waxa uu leeyahay abiyow shalay ballan intaan gallay soo adigoon waxba ii sheegin gb lf lamaadan heshinin anoo kule war ka joog caana ka dhan amxaaran gadaal kasoo riixaya way jirtaa ama waa xaqiiqa warbaahintaeganamardasiyaasiiinegaankaamxaarada ka soo jeeda ayaa tabiyey in asya safawarki ay taageera ka haystaan weliba iyaga ayaa isku qiray oo waxay dheheen anagu asya safawarki ayaa gadaal naga riixaya ama garabna siin doona laakiin arintaas asyaasna kama hadlin dowladda ethoobiyana kama aysan hadlin oo midkoodna aragtidooda iyo wax ay arintaas ka qabaan lama hayo si kastaba xaalka waddanka ethoobiya weli waa mid xiisado badan xasaraduhuna waa kuwo soo noqnoqonaya dadka xamaasadaysan ee u xusul duubaya xilalka amaba xadhadhan kaleetaba iyaguna waa ay soo badanayaan waana mida caqabada ugu badan ku keentay ra-iisul wasaar abi axmed oo dadka qaarkood ay leeyihiin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay labaatan sano in ka badan baa da'diisa ku biirtay markii loo fiiriyo weji ahaan iyo ra-iisul wasaaruhu sida u la fikiray arrimahaas iyaga ah taniyo kulanti dambe aabahda dunidaoo idinla nabadgely